عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسود دوادا إلى ستيفي وأن مانتا يدين كسود تبيني نحرم تيسا نورت أمريكا سيدي عادة هيدو حين قبل لابن طونا وركي عالم كا وحان نوصو تشيدنيا وري عبد الرشيد باسوكي marka madaxda isii jaaliyada ogaaday iyo wadanka Norway oo shir isugu timid shirkaasna waxa khadka telefoonka soo qaybtay deputy Uraabti Krishna Musee Malaysia gobolka Jeerar oo dagaal dhaxmaray suxufi caan ah oo ka baxsaday gumeysiga Ethiopia haatana isagii officer maanta isugu yimid shir muhiim ah jaaliyada ogaadeen iyo ee wadanka Norway faraxa Oslo waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha ururka gobnimadoonka ee jabhada ONALEF shirkan ayaa wuxuu ahaa mid looga arrinsanayay marxaladaha gumeysiga Ethiopia ee maanta ku sugan yahay ee kala yaaca waxaana ugu horeyn ba shirka furay gudoomiyaha jaaliyada ogaadeeniya ee wadanka Norway mudane Halgame Khalif Cabdi Cali wuxuu ka hadlay marxaladaha gumeysiga Ethiopia oo maanta ku sugan yahay wuxuu sidoo kale ka hadlay marxaladaha gumeysiga Ethiopia oo maanta ku sugan yahay in loo baahan yahay in guud ahaan ba shacabka ogaadeeniya u diyaar garoobaan sidii ay gumeysiga Ethiopia ee gobolkiisu sii dhacayo isu daba raacin lahaayeen shirkan ayaa waxaa kale oo khadka telefoonka kaga qayb galay madaxa arrimaha gudaha iyo amniga jabhada ONALEF nafti hore Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuuna aad ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu halgan ku soo maray wuxuuna sheegay in maanta loo baahan yahay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo wuxuu sidoo kale ka hadlay kooxda TPLF ee gacan ku gabadka ah inay maanta u taag leedahay inay xakamayso kooxaha mucaaradka ah ee mudaharaadada ka wada gudaha iyo dibadda Ethiopia dhanka kale nafti uure Cabdikariin ayaa wuxuu xubnihii ka soo qayb galay shirka kula dardaarmay in maanta ay dhallinyaradu tahay labdhabarta halganka loona baahan yahay inay gacan bir ah kagala hortagaan gumeysiga iyo gacanyarayaashiisa xubnihii ka soo qayb galay shirka ayaa aad ugu farxay inay kulan isla qaataan nafti hore Cabdikariin Sheekh Muuse oo ka mid ah halgamayaasha waqtigooda inta badan ku soo qaatay gudaha ogaadeeniya halka jaran oo xabad isku bilowday wararka naga soo gaaraya gudaha ogaadeeniya ayaa sheegaya in degmada Awaare oo ka tirsan gobolka Jeerar tuulada Bukudhawo ay hawaarintii deganay tuuladaasi ay xabad isku bilaabeen dagaal qaraarna ku dhex maray iyaga oo u kala baxay laba kooxood dagaalka xalay ku dhex maray hawaarinta tuulada Bukudhawo waxaa baqtiyay askar badan oo kooxdii diidoorka ka mid ahayd waxaana dagaalkan ku dhaawacmay shaalaqe ku sheeg ciidanka hawaarinta ah oo magaciisana loogu sheegay Daahir Muumin Yuusuf suxufiyad caana oo ka baxsatay gumeysiga Ethiopia wardegdega oo hadda naga soo gaaray ogaadeeniya ayaa sheegaya in wadanka gumeysiga Ethiopia si tiriq ah kaga baxsatay haweeney suxufiyad ahayd oo wadanka Ethiopia caan ka ahayd haweeneyda suxufiyadda ah ee baxsatay oo lagu magacaabo Markam Saalem Molla madaxda xisbiga Samaawi oo xabsiga la dhigay iyo shacab badan oo ka gadooday waran naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Ethiopia ayaa sheegaya in xabsiga Addis Ababa loo taxaabay madaxdii xisbiga ugu weyn mucaaradka Ethiopia oo lagu magacaabi jiray Samaawi Park Yelkal Getnet sida warku sheegaya waxaa magaalada Addis Ababa maalintii shalay ahayd ku qabtay shir jaraa'id 16 xisbi siyaasadeed oo mucaarad ah waxayna ku sheegeen inay xukuumadda gumeysigu ku fashilantay hoggaanka wadanka isla markaana loo baahan yahay inay xukuumaddu hoggaanka wadanka bannayso si loo dhiso xukuumad wadaag oo ku meel gaar ah waa sida ay mucaaradka ku baahan halka aad weli nagala socotaani waa Ilay TV waxaanu haddana u gudbi doonaa barnaamijka qaybihiisa kale daawadayaal haatana waxaa ku soo dhawaataan wareys aanu la yeelnay hoggaanka garsoorka iyo arrimaha diinta ee jimada wadaniga oo horeynta ogaaday iyo mudane Axmed Uwaas Majarteen warkaana wareysigaana waxaynoo daadiyeen wariyaha Habil daawada Ilay TV waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aad nooga barateen inaan halkan aan idinka soo gudbino barnaamijka caawa aan idin hayno waa barnaamij khaas ah waa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay mudane Axmed Majarteen mudane Axmed kusoo dhawow Ilay TV marka horeysa waad mahadsantihiin Ilay TV iyo halwadeenkiisa waad dad idinku mahadcelinayna waana dhowaad
هذا وحنو قد بينا إن سؤال شو هو الرئيس عندنا يوم إيران عوا قديو إن بلو حد لقى ورطان حالة دقود إثيوبيا بركة هو الرئيس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أنت بعد دمانتين أرتا وسلامتين شكوينا على الصومالية هي كم عيوغة دي دمان وان سلاميا إلى ستيفي إيو هلوغين كذا وان سلاميا سورة الكريين كلان كان إنك لقلو قلو سؤال ويديسي وسؤال مهمة بل إن كان سؤال كتوا بوحا مهمة إن نسلف عن إتوبيا وحاية تاي مركزا سؤال جواب تاي مكبحنين أينو قرنكرنا وحاية كو سلسان تاي إيو وحاية تاي إتوبيا وحلو أورنجري وحي كو سميستي دباقات وحالي رادو أو داد كإنتي سكيلو قميستا دباقات داس أو سياسة دا ودنكا تالسكا ودنكا ودا ودنكا محوها إتوبيا وحاية تهيو إدل ما هان نقطة عالمهان أما هان نقطة قدرهان با إيادة موينة وحكالة أو كاتاليا أو سينجرين ورطة إتوبيا دباقات نوع عاسا يهورت كو سميستا وحانا صالدق وها لبدا قوميوضي مارتي أرسيني كالسكويرة تغرير ونمانك مانت حكم كايستا ينمانك أحمار دا أي حكم كذا قاتي لبدا قولو أيو تالسكي نهورتو قوسو مسمي إتوبيانا ووحا دا بغول سنة مقعاني بغول سنة وحان كبادنين بوجرة بغولي وحان لو بغول سنة قاسين يوم مقعاني إتوبيان ليرا دا بوجرة ومضاها كالو إذلي ومضا حوق لغوقة بصدي سيدا درادين حوق وغامد نغضي حكومة دان إتوبية ما تلسك إتوبية إجرة أما هان نغضا كي درقي أما هان نغضا كي حيلة سلاسة أما هان نغضا كمويانا ما تجرى هان نغضا وحانا مر وربانا قعان كوسيني دولة شرشاية وولغيد أما قرنق اللي حياتونا لغا صوب الله إلا أمانت اللي وحا قعان سيني برتقيس كمرك حوق اللي حلو حق عنسينا يا فرانسيسكا حلو حق عنسينا يا مراكن كي يراشكا أو إسوتاجي ما تظن مراكن كي يدولا ذا كلايا عنسينا يا أو إسوتاجي مركبة إتوبيا وحا أي إتوبيا كو أي ذا قصة مستوى هاي طبقة قميستي أنت كله أو أتلست أيها وحا ما أنت كسر على مركز بدل كم أنت كي يمدح هاي تبكي لا دون سنة يي أما العددين يي أما القميسنا يي oni nagu ugu horeeyne ba maanta waxay ka soo istaageen gumeysi oo yiri maanta ma qaadanayno dulinimo ma qaadanayno muxuu ahaa marti hadoonsi ma qaadanayno muxuu ahaa in dantanada iyo muxuu ahaa hantidanada lagu takrifaliyo taasa marka keentay maanta isbeddelka iyo kacdoonka ka socda innagoo aynu soo bilownay dagaalkii labaad ee adduunka laga soo bilaabo dabeeqadiisa laga soo bilaabo ilaa maartay kii lixdameeyadii ama geeshkii dadku u yaqaanaan ama ay maartay nasrullahi ka soo bilowday WSF ku xigtay aanu lafta maanta halkanka soomaalida ogaaday hoggaamineysa ay ku xigtay intaas dhowr iyo konton kii sano intaan anigu noolaaba halkanka ugu horreeyay soo jiray wax lala dagaalamay wuxuu ahaa qowmiyad yar oo mar walba inta badan gumaysato oo inta badan ku takrifasho oo inta badan cadaadiso oo inta badan siday doonanka yar naam taariikhaha Itoobiya samar waxaa ka mid a in xilligii maaragtay meleelekh ama xeel islaase in marka askariga isbatooraha ah ee axmaarkii marka uu retire garoobay maadaama system lacageed oo retire lugu retire garaayo oo meel uu ku degi karo oo daniisa ku raacan karo uusan jirin waxaa la siin jiray beer dad oromihi ay leeyihiin iyo shaqaalaha ka shaqeynaya iyo la wada siin jiray saasay marka ay dhulka oromada ku qaateen sidaasna maartay ay dadka ku kumaysan jireen innaga waynugu soo duuli jireen oo xoolaha dadka intay rag iyo caruurta iyo haweenka laayaan bay xoolaha dhibi jireen innaguna waynu iska celin jirnay kacdoon muxuu ahaa dhibaatadii gumaysigii nooca ahaa ee itoobiya magaceeda lagu geysanayay
بامانتا قوميذيه لباتادا لغوهي يا كاكلكش وحيابها اسبتل كان احمارض او واجي هوري تدكي لباتادا كيسان ايه يا ايه مانتا وحي كمين نقدان تدكي لباتيني وحيابها هاد مانتا كسودي توبية حالة دادو تكرا ايه تالسك هاي ستا تكرا قحوتي سوى حتى باللابان ايه السودان إيرتريا لبضوا ذا بحرية هذا اللغو هذا يمانته وحكينا وحوي أرمادي بنان بحيسي وأدار كيسان ملولبا كبنان بحية معاضي أمرلك أن ندرس كنا هنقطة أمرلك كوريا أرسل بدرس كلا هنقطة مركي ورس يسوي ضد كيس وأدو عريسن يا وحم حاقر هي مركي دهن وحنو بلارين هنا أما ماستر بلاد وحوي ويرن دهن وحنو بلارين هنا مارتي تجانك أما محوها أرسلوا ينبلارين إما ده كاسو قصبة مركعي إن يدل بدنو تدك أرمادا قبل كأرمادا كتر سنة لوسو دهو محوها أرسلوا تحسان مركع وحين وختوحي تبكي قلي تدك عرسناك إيه مركي هور innagu xilligay nu dagaalamayne 1994 kiga suuqlaa ila hadda kaliba inuu ku ahay laakiin siyaasadda iyo muxuu aha aragtida hoggaaminta halganka waxa ay in Ethiopia yana anaysta ama regime maanta jira aan laga adkaan kareynin inagu kaliyeen qoomiyada oo intii badnaa Ethiopian ka kala ahaana ay iska aamuseen iska degeen marka waa in laga shaqeeyo umaraha kale ee dhibaateysan ee Itoobiyaanka inay inaga la qayb qaataan dagaalka laga soo horjeedo wayna ka awood badan oo inuu gelinay waxay dhalisay in maanta marka in wayaanihii uuna control u haynin Itoobiya waxyaabaha ka socda waxa kamida gobolada ee xumaarada banaan baxya ka socda kuwa awramada banaayeen baxya ka socda haagu badnaadeenba hadda magaalooyinka waaweyn ee xumaarada iyo awramadii haagu badnaadeen meelaha ay ka socdaan meel Ethiopia kamida ama qoomiyada Ethiopia kamida oo maanta ka maran kacdoonka maanta Ethiopia ka socda ayaa ma jiro xataa shalay iyo dahraadiyo waxaa warbaahinta ku qornaa qoomiyadihii yaryaray ee koonfurta la isku oran jiray oo ilaa 60 iyo dhowr qoomiyado qeyba kamida in dulkoodii la gubay oo ay kaceen oo iyaga laftooda hadda ay dagaalka weynaha laga soo horjeedo ay qayb ka yihiin xaaladda markii Ethiopia ka jirtay maanta waa xaalad shacabku uu ka gilgilanayo dhibaatadii dhowr iyo soddonka sanadood uu xukuumadani ay ku haysay oo ay u dulqaadan waayeen oo ay ka gilgilanayaan yaa maanta Ethiopia ka jirta meel deggan oo la odhan karo maanta Ethiopia way deggan tahay ma jirto xataa caasimada arsab oo laga yaabo inay siday meelaha kale uga socdo banaanbaxyada iyo koorimadka maxaa hawayaanu uusan uga soconin iyada lafteedu ma degan oo cabsi iyo maarti maxuu is ilaalin fara badan iyo shacabku ku nool ay ku nool yihiin marka xaaladda guud markaan soo koobo maxuu aha Ethiopia maanta waxa ka taagan oo kacdoon shacabna waxa uu ku dambeyn doona waxa uu ogtahay in shacabku sida uu doono in loo yarmayna qaab kale oo lagu dajin karo ay u soo jiro in aad iyo aad ugu mahadsantahay mudane Axmed sida aad faahfaahinta ku gaadhay oo gaasiisay xaaladda guud ee Ethiopia hadii aanu sii gudbo su'aashayda labaad barnaamijka cadaadiska maanta ka jira Ethiopia intee la'eg ayuu sii socon karaa marka aad qiimeyso مرحلة ما أنت كجرتها أرتو السيدة بعداد اسكو إلا حق مصعنك صومالي لو حيكون مهما هذا الشمبري قوار قبش بيكو معدو روح بلو آدمي إلا حق أمبوضل قادن كرا عداد اسكا لغوهي ولبن عداد اسكو وقتو ليمت ليها محد أب ليها waxa laga yaabaa qofku inuu muddo la jeedo laakiin marka uu xad dhaaf noqdo oo ay u dhaxayso
qofku geeri iyo nolol inay geeridu u dhaanto inuu noolaado. Nacam, waxaad ka garanaysaa markaa inuusan sii jirayn cadaadiskaas. Waxaa su-aasha muhiimka ee meesha ku jirta ay tahay, cadaadiska horta maxaa keenay? Maxaase keenay kacdoonka jiree maanta Itoobiya ka jira? Waxa ugu muhiimsan waxa waa cadaalad darro. Meeshan Itoobiya la yidhaahdo maanta xukuumadda joogta wax cadaalad ah oo ay ku dhaqdo shacabka leedahay waan u taliyaay, ma jiro. Wax danayo hayso iska day. Marka qofku mar hadduu cadaalad darro u haysto oo cadaalad darro waxa hayaa uu yahay, si kaloo uga bixi karaayo ma jirta ilaa uu cadaalad darrada uu ka gelgasho mooya. Marka cadaadiska maanta jiraayay wuxuu ka dhashay cadaalad darradaas dhowr iyo soddonka sane ee xukuumaddani ay jirtay soo socday, maantana wuxuu gaadhay meeshii u dambaysay. Sidaadana dhiilku markuu baxsamo ama wal walba oo wax lagu shubaayo markuu baxsamo waa inuu daato. Marka gardaraduna markay limid xadkeeda ay dhaafto waa inay durqato. Qofku marka gardarada laga badiyo, dulmiga laga badiyo, marka dambe waa inuu qarxado. Markuu qarxadana marka wax kontrooli karaayo ma jiraya. Marka wax hadda maanta Itoobiya ka jira ama xukuumadda maanta Itoobiya haysata waataa, waxaa laga yaabi lahaa dulmiga ay iyagu hadda geysteen xilliyada qaarkood haddii ay caqliyayn lahaayeen oo si wanaagsan oo bilowadnimadu ku jirta ay u fikiri lahaayeen in la xadayn kari lahaa ama maaragtay la minimas garayn lahaa, la joojin lahaa, la yarayn lahaa. Laakiin hadda xeel waxay gaarsiiyeen dadka. Uusan dadku maanta geeri iyo nolol naam uu geeri doorbida. Mar heerka markay gaadhana way adag tahay marka ciddii awoodda haysatay inay un wax sii laysa mooyeene inay caqli ay wax ku kontroolsho ama ay wax ku sii jirto. Marka cadaadiskani maanta wuxuu u egyahay inuunan sii jiri karayn. Xukuumaddan inaynan u ekeen xukuumad maanta siday hadda wax ku wada wax ku sii wadi karayso. aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, bal su-aashayda saddexaad ayaan usii gudbayaa. Maadaama shacabka soomaalida reer ogaadeen, maxay ka filan karaan isbedelada ka soo muuqda ama ka iman karaa burburka maanta Itoobiya ay ku jirto ama ku soo foodday? Horta marna rajada lagama quusto, oo rajadu waa wax qofka bilaadmiga wax uu nool yahay waa rajo ku nool. Oo mar walba oo aad xataa haddaad wanaag haysato waxaad rajaynaysaa wax kasii wanaagsan inaad hesho. Shacabkeennu muddo dheer buu gumaysi ku soo jiray, oo xataa qowmiyadan hadda maanta Itoobiyada kale la cadaadinaya ayna cadaadiskiina la qabin. Innagu si baynu uga yar duwannahay qowmiyadaha kale oo ah qowmiyadaha kale waxaynu kaga duwanahay iyagu dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo muxuu ahaa degaan ahaan bay inoo siga keen dhow yihiin. Innagu xataa iyaga laftooda markaad kaljar ahaan iyo dhaqan ahaan markaad fiiriso siday isu siinayaan inay Itoobiya wada yihiin, qofka soomaaliga looma arka inuu Itoobiya yahay. Waqti aan dhowayn oon anugu waqtigan ama iskuullada ka baxaya, xataa marka aada waraysato dad Soomaaliya inay ku nool yihiinba dalladan la yidhaha Itoobiya in yar baa ogeyd oo intii ka shaqaysanaysay askarta hay-ada loo soo dirayaa. Marka dadkeennu kolley horta waxay ka filayaani waa un xukuumadda ruwaagii leesha muxuu ahaa kabaa lagu talay yira alxamdulilahi layrkabihi waa lagu weeyo saantiiba kaa dhamaatay rabbilcaalamiin kolkii hore ma anaysan Itoobiya waxba mayna kolkii hore buu qabi kala daadashadeennana inuu wanaagii nooga soo kordho mooye. Wax maarta xumaanahoo hadda aynu ka filayno inuu nooga yimaado ma jiraan. Laakiin waxaan marnaba meesha ka marnay in adduunku waagii hore siduu u fikiri jiray iyo maanta adduunku siduu u fikirayay inay kala duwantahay. Adduunku maanta wuxuu noqday muxuu ahaa tuulo yar oo wax walba oo ka dhaca la is ogyahay, oo wax walba oo maaragtay meel ka dhaca uu cid walba saameynayo. Maadaama marka adduunku adulsaa u saameynayo, waxa Itoobiyada kale ka socda innaga lafteena saameyn buu nagu leeyahay.
مادام وسامين نقول يا مركين نقول نران كلية معها وحبما ينكوك من كل طهارة الحكومة هذا يتوبية واحدة من ينكوك مني حتى يبرران خير ما كرجينا وهنا إنه قط على جلا وأنه محوها سود يارنا سي لأن مركو هربا قيب وجا أهين بربرين الحكومة ده حتى نحن قيب وجا أهانه إن بربر كيتوبية واحد كذا لنا يوانا يجيز يحمان دي سلابة دي سوا إنه إنه وديار جرونه ولي بس إذا إنه قدمت إنه وجدت إنه إنه فائدة بنية إنه إنه غش قصة. وارين أديات إن سؤال شكله عن هو هي وحويان رجع إنت الله أيه غير قلبتك أي كقبل إنه تجرى أي كسي هي حكومة مات. وسؤال أرتفع عن inkastoo la iga aqoon badan yahay reer galbeedku siyaabaha ay u fikiraan muddo dheer baan dhex joogay oo siyaabo badan aan uga dhex shaqeeyay reer galbeedku sidiisa waliba waddankan aan joogay horta ninkii wax bisan laysta unba horta daanta la qabsan iyagu idna waxba uma bislayaan horta taa inaynu fahanno waa horta muhiimadda galbeedku in badan buu isku dayay Ethiopia inayna burburin oo sida hadda Arab Spring oo ka dhacday ama Libya ama muxuu ahaa ishaq Syria ama Iraq waxyaabaha ka dhacay oo kale inuu Ethiopia ka dhacay laakiin dhibaatada horta Allah waxay tahay iyaga walibana way ku talajee gashay inayna Ethiopia aysan u burburin sababtoo ah ninkii dhintay imla sanaa wahaaba wuxuu iyagu abuureen iyagu ay sameeyeen baa wuxuu ka dhaadhiciyay Ethiopia waa 90 milyan 90 ka milyan laba qowmiyadood oo isla ma jirto wax isku caafiye ma jirto haddii aniga aan taliska hayn waay oo aan aniga taliska iga qaadan haddii waxaasi waxay noqonayaan waraabe soconaya laakiin waxa beeniyay arrintaas markay inagu sameeyney BFB oo ay ka kooban tahay 175 iyo 5 qoomiyadaha Ethiopia dadka ay kulmiso ma Gambela waa Birishungu waa muxuu ahaa Oromo waa Inaga muxuu ahaa qoomiyadaha waa Sidamo amwash korkii la isku daro qoomiyadaasi 175 iyo 5 populationka Ethiopia 90 milyan lagu sheegay 175 iyo 5 qoomiyadaasi way ka badanyihiin qoomiyadahaasi iyagoo aan reegalbanna gacan ku siinay inay ka soo horjeedaan bay waxay awoodeen oo ay kartidoodu dhalisay inay wada shaqeeyaan xukuumadana meel uga soo wada jeedsadaan isna taageeraan iyagoo mid walba midka kale ixtiraamayo mabaadiidiisa iyo muxuu ahaa waxyaabaha u gaarka ah aasaasiga ee ummadiisa u gaarka ah iyagoo ayay marka horta taas meeshay taalay horta hore arrinta uu ma la isku dhaliyay nimanka uu ku xuqinay horta wali reer galbeedku wuu qabaa gaar ahaan Mareykanka iyo muxuu ahaa iyo Ingiriisku wali way qabaan inkastoo aad mooday Yurubta kale inay kasoo dabcayso marka way jecel yihiin wali doonistoodana way tahay in Ethiopia uusan aysan burburin laakiin maxaa ka hortaagan Ethiopia marka hadda taariikhdeedu dib ugu noqoto hadda nimankan xukunka haysta markii la keenayay innaga mooyeen iyo eriteria mooyeen qoomiyadaha intooda kale waxaa diyaa u ahaa inay Ethiopia ka baxaan oo Ethiopia midnimadeeda ka hor yimaadaan oo Ethiopia marka ay u arkayeen inay iyaga dhibaato u tahay ee ayna faa'iido ugu jirin horta ma jirin Ahmar, Oromo, Gambela, Sidamo, Binishungu qoomiyadahaas oo idili way soo dhaweynayaan haddii darigiga laga dulqaado cidii kale ee la keenaba inay la shaqeynayaan maanta horta tiiba booska ka baxday qowmiyad ku kalsooni maanta ma jirto Tigre Ahmara ma aaminayo Ahmarana Tigre ma aaminayso waa labada qole isugu dhigo Tigre Ahmara Oromi iyo Tigreena isma aaminayo Ahmara iyo Tigreena isma aaminayo way wada shaqeyn karaan way iskaashan karaan laakiin is aamin dib oo ka dhaxaya ma jiro
marka hadii kalsoonidii shacabweynaha dhul wada degani uu kala fogaado way adag tahay marka xoog dibad ka yimaado oo isku hayaay waa maahmaadaydii hore markii hore aan ku bilaabay hadalkayga oo ahayd shimbiri muxuu ahaa qoor qabad iyo kuma cabtadi wey nacam cid maanta lagu qasbi karo inay etoobiya ka mid ahaato oo inay iyadu hoggaanka ahayn waxaa kaloo iyadana garab socda taasa oo muuqata haddiiba la damco in etoobiya laysku hayo oromo waxay rabtaa inay hoggaanka iyadu u noqoto oo inay cid kaloo ka daba hadashaa sababtoo waxay taageen kuwa xataa oromada ee aaminsan etoobiya in la ilaaliyo nimidnimada waxay ku odhanayaan tigraa way soo qabteen xukunka xamaar way soo qabtay it is our turn waa goortanadii waa waktiganadii baa la joogaa marka cid kaloo ka hadli karta ma jirto axmaare iyo tigreena diyaar umaha arrintaa inay yeelaan kalkaalaga qowmiyada kaleya innaga oo markii horeba aimkeenna iyo kutalagalkeenna iyo muxuu ahaa dagaalkeenna uu ahaa xornimo inuu ka madax banaanaado etoobiya iyada xaggaaba ee dhigba marka xaaladda saa ku sugan labadaanu waxaa laysu keen keeni karaa markaynu labadeennu aynaana kala shagsanayn oo ahaynu kalsooni inaga dhexayso yaa wixii maaragtay khilaafaadahi kale inaga dhexeeya la xallin karaa laakiin markaan deep down sal ahaan gunta markaynu aynaan isku kalsoonayn way adag tahay dee xoog dibadda ka yimidi inuu isku koonhayo waa laga yaabaa inay jiitanto oo muddo maarata kacdoonkan iyo xukuumaddan iyo waxan inay iska sii jiibaan oo muddo sii jiraan laakiin ma noqon doonto sidii la awal hore reer galbeedku ay uga barteen oo ah inay cid ka qaadaan muxuu ahaa kursiga etoobiya ay ka qaadoon oo cid kale ay ku wareejin oo sidan etoobiya haddana 30 sano ama 40 sano uma aragtideeda ma qaba inay arrintaas maanta suurtagal tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaan soo gaanay gabagabadii inta aynaan ka bixin waxaan doonayay shacab badan oo soomaalida reer ogaadeynaya daawanaysa maxaad ku guubaabinaysaa shacabka reer ogaadeynaya ama aad halkan ka odhanay bismi illahi raxmaan raxiim horta waa hadal wanaagsan waxaa xusid mudan oo in lays xusuusiya laga soo bilaabo muxuu ahaa nasuqlahay ilaa maanta gaanka u hayso halganka xornimo doonka shacabkeennu muxuu doonay muxuu ahaa wuxuu u dhimanay ee uu sacrifaaska u sameynay ee uu maaragtay intaas oo muxuu ahaa haliyeeyo rag iyo dumarba leh uu ku waayey maxay ahayd waxay ahayd in ay helaan aayahooda inay iyagu ka gasha iyaga oo madax bannaan oo cidina aynu u yeedhanaynin oo xor ah inay u tashadaan dantooda iyo diintooda iyo dalkooda inay ka tashadaan waxaan leeyahay maanta tii ilaahay waa meesheeda laakiin garaadkayga yarka ah iyo waayo aragnimada intaan dunida ku noolaa hadda aan ka dhaxlay maanta maalinay ka dhowdahay ma jirto marka hadda maalinkay waxaad intaasoo sannadood iyo intaas oo muxuu ahaa geeri iyo dagaal iyo rafaada usoo martay ay kaalinta ay kuu taagan tahay oo ay kaaga baahan tahay keliya inaad hanato waxay u baahan tahay oo ay kaaga baahan tahay inaad markaas seexato ma nacam hashii aad intaasoo sano soo dhaqaysay markay foolatay ee la rabay inaad ilmaha ka dhaliso haddaad geeska iska seexato oo ilmihii ama uu ku qalloocdo ama dhurwaabo intuu adoo hurda u yimaado uu ku cuno dee waa muxuu ahaa somo bakti ku afurti miyaa sheegi jira waxa weye dadkeennu dadaal badan bay soo bixiyeen muxuu ahaa rafaad badan bay soo mareen guushiina maanta qaarkay u saaran tahay waxay u baahan tahay oo keliya waxa weye inay u kacaan oo ay dhacsadaan muxuu ahaa nin aan tiisa goosanina cid wax siinaysa ma jirto sababtoo innagaa waxaynu ku mahmaadaa soomaalida waxay ku mahmaadaa nimaan hadlan hooyadiina wax ma siiso nacam hooyadu waa wax ugu bara jilicsan
ilmaha caruurta xataa iyadoo aan waxba cunin u garatay ilmaha inay horta hore hadaaban hadlanin marka aadan sheegin marka waxaa kaloo ah xusuun mudan dad badan baa waxay ku hadaaqaan ama ay ku walaacaan oo yiraahdaan kow sagaashanka sidiisi oo kale armay nagu dhacday kow sagaashanka sidiisi oo kale armay noqotaa horta hore inta aad leedahay armay inta aad ku jirto horta adiga iskhasaariyee ogo cid kale oo aad ku khasaarisay inayna jirin sababto ah waxan waa lagu soo bislay onlf iyo haliyeyadii usoo dhintay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay soo gaarsiiyeen maanta maalina ay bisishahay oon ethoobiya maanta aynu taladeeda inagu aynu wax ka goyno ama aynu ka mid noqono ama aynu ka go'no ama aynu maanta odhanno axmaar iyo tigre iyo oromo iyo muxuu hebelow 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 miiska inagu soo fadhiisina mooyeen aysan iyagu intaa iska fadhiisanayn ka tashankan oo maanta axmaara ay ku aaminayso nacam ethoobiya tiq dhamteedii warkeeda dhaaf ay leedahay war ogaadeenow sidaa baynu ku wada noolaan karnaa reer ogaadeenyow sidaa baynu ku wada noolaan karnaa ay tahay heerkaasi horta yaa laysweydiinaya waana ilaahay mahadi nacam dadaal inagu aynu gelinay iyo ilaahay xaggiisu ay ka ahaatay bay horta ku timid waxay u baahan tahay marka waa iska daba raacin waxaynu leenahay ciidankii oo sidiisii u dhisan waxaynu leenahay nidaam urur oo sidiisii u dhisan oo hogaamintiisa wixii sameeya waxaynu leenahay jaaliyado siyaasadaha adduunka influence ku leh oo afarta koon ee adduunka ka jira waxaynu leenahay qaab dowladnimo oo maanta aynu kaga qayb geli karno isbeddel kasta oo geeska afrika dhaca maaha ethoobiya keliya geeska afrika oo dhan kaa dhaca waxaanan aaminsanahay maanta maalin uu dadkeennu ka rajo fiican yahay inuusan jirin waxa keliya ee loo baahan yahay waxaa weeye in dadkeennu aamino maanta inay tahay maalinkii aynu sugaynay ilaahayna la tala saarto sidaa daraaddeedna gacmaha laysku qabsado taa weeyata dadkeenna maanta laga rabo ee lagama rabo dadkeenna maanta inay yidhaahdaan armay saa noqotaa iyo armay saa noqotaan maa taa in laga baxo maanta oo ah war cadkaagi wuu bisil yahay kaale qaado intaasoo keliya dadkeenna ka xigta maanta halkaa waxaa inoogu gabagabooday wareysigii gaarka ahaa ee la yeelanay mudane axmed majeerteen aada baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noogala qayb qaadatay barnaamijka lace t v waxaana ku leenahay aada baad ugu mahadsan tahay ninkaa mudan amahadsanti de maxaan seen samaynaa dahadda aniga maxaa iga galay oromiya dagaalkay wado maxaa iga galay axmaara dagaalkay wada jigjigaan joogaa ni etoobiyaanana waana ma garan markaa de intaraadkina aryaama ani weynahaynya horya miyaad i maqlays waan ku maqlaye miyaad haysaa ninka way feeriya haldan niya niya hadda haddayn isdagaalo feeri hadda haddayn hadda isdagaalo de nin baanaho war iska kaa celmoog kastoo boorso weyn wada war waxaan ku hadla ma haysaa waxaan ku hadla telefonkina naga jareene telefonkina kaa jareene ilaahay ha uu waagu ilaah waxaa la yidhi nina waxa weyna cadaabi waryaha maxaan ku sheegaa xagad ka timi adugu maxaad horta taday wareysan nio anu dhib baa ihaysa ay maxaa bay anu ethoobiyaana jigjigana waan joogaa soo had gartay ma dee walaal facebookii iyo qaraabadan salaami jiray iyo fiberkii iyo whatsappkii midna ma feeri karaba magaaladii dhanaydu waa shadown maxaan ku weydiiyey adugu ethoobiyaan baa tahay haddaa ayaana maxaad ka qabanaysaa marka jigjigo jigjigo soo ethoobiya malah garacno mada rabtaa wax kale ma raadinaysa mog waa markii labaad itaabato ma saddexaad lakin su-aal ma ku weydiiyaa war su-aalna weydiinine maxaa waddanka looga goostay xadka iyo dadka meelihii lagala hadlayay arrintaan raadinaya inaan fahmo oo soo intaa maaha wala haddaad moodaa inay soo dhawaadna mog marka adugu adoo etoobiya ku nin ku faanaya haddana aad
warniyo rabbul kaaba nimanka horoma waxay wadaan diin joojin horomadu horomadu ha adeer joojin ma taageersantaa horomadu iyo xamaaradu waxay wadaan deemay dibkiyoodu bay soo gaaray aniga dibkay wadeen bay soo gaaray magaaladii baan shaqan ku ahay qofka geedka taa ma hadli karo ilaa waade telefoon ma iska wataa mo fiira su'aal ku khadmaha khadmaha fiira ilaahay wuu ku dhaariyay khadmaha fiira ama albaabka kuma shaqeynayo hayaadu maxaa lahayd ana hadalku isku dareenay miyo waxaan weydiiyey ha xornimo waxay taa taqaan xornimo ah ma magac qof ba ma wax aanay ka maqan waxaan iga maqan biye wadagayso ha adigu waxaad ka fikiraysaa facebook iyo whatsapp iyo fiber iyo internet recording taadi ma shaatay aad ma ka fikir laa marka waxaan ka fikir laa ama talaada loo heshiinayo ma hayn in heshiinada diyaar goobti bukaas anigoo meel imaatay ee timaaday wadi riixday su'aalahan micnaheeyn baan weydiinaysaa aan wax ku sheego dhulka horta ogaadeen yaa dhaha dhulka ma halkanay joogna halkanay joogna ogaadeen yaa dhaha ma garad jigjigan ayaa u bixiyay waa jigjiga waa magaalada magaceeda dhulka ogaadeen yaa dhaha mar dambe ayaan kaa maqlay Ethiopian joogaa waa ko ma maqashay haye hadda wadi raacay xagee ku raacaa adigu leen guweys ku jiraa tahay guweysigan ka saaray may raacay maxay ugu hayaa guweysi horta inaan fahmaan rabaa anigu guweysiga aan fahansanahay dhibka ay haystaan ku sheego horta magaalada khadmada war ilaahay waligu xabbu ku waashay waray daan inta iga maqan ma ku sheegayaa mo dhibaatada ii sheegaysaa aan dhibkayga ku sheegayaa dad kale aan yahay iga wagil soo waxaad gartay ma dhibka wax iga saaray dad ii sheegto way nu shi karaa horni waan ku hayaa waako wadaa kaab xil guusiga ku haya waako kacdoon baan wadaa oo laydkii iyo telefoonadu noo salaamanahay oo ka dhalinyarada reer ogadeeyaan wadaa waako anuu qurbaan ka yimid haa haye halkana waxaanu yidhi waa taas oo maxaad ka soo waxaynu ku heshiinaa wadanka marka Ethiopia aan ka maqlay ruux hadoonay u bax oo baxo ogadeeyaan ogadeeyaan seeno dhahay aga ka tiri ku wanchalay war oo halkaaga bal jooga dad ogadeeyaan dhahay tay aadar macaan oo naftu macaan adoo Facebook iyo WhatsApp marad horta naftu way macaan ogaadeen yaa marba naftu ha xorowdo ha xorowdo nabi waxa ka heshiinaa hagaana hore nabi haalo aga soo inta been marad ha soo WhatsApp marad ha soo dadka qurbaan inaad Facebook ka daawato marad ha war hadii fahmeen iyo hadii fahmeen salaamun nabi aan baatay oo ana ku bedeli doonaa nabi haalo ana ogala marka in sha Allah ta'ala wixii ilaahay naga waafajiyo isaga ayaa qaadira isagaana waafajinta iska leh taasan rabnaa in sha Allah ta'ala maanta inaan halkan kaga hadalo arintaas waxa weeyaan wadan horta waxa la yiraahdaa dhul ajza kamida qaybaha dhulka ama juz ama qayb kamida yaani qaybaha dhulka oo ummadi ay degan tahay oo ummad ka gardaran oo ayna waxba wadaagin yacni wax diin iyo dhalasha ama hadii la yidhaahdo wax diin aan wadaagin intay ku soo duusho oo ay ku soo xad gudubto in ummadda xoog lagu qabsado ummadda xoogga wax ku qabsatay waxa weeyaan inta badan waxay samaysaa ummaddu hadday mar xoog wax ku qabsato waxay isku dadaa inay samayso ummaddii la qabsaday la xoogay in yacni muxuu ahaa maaragtay la isir sifeeyo oo la tirtiro dadkana inta badan dhimasho laguma tirtiro dadka siyaabo badan baa loo baabi'iyaa waxaana kow ka ah siyaabaha dadka loo baabi'iyo ee ummad loo xaaqo yacni muxuu ahaa maaragtay looga saaro ummadda meesha waxaa kow ka ah in ummaddaasi waxyaabihii ay habdhaqankii iyo qaabkii u nooleed in la bedelo oo lagu dhex milo ummaddaa qabsatay ictiqaadaadkooda luuqadooda dhaqankooda iyo macnaha waxyaabaha ay yacni taqaaliida ka dhigtaan intaba yacni muxuu ahaa maaragtay lagu dhex milo taas marka waxa weeyaan ummaddaa waxaa la dhihi karaa marka aslan ummaddana waa tirtirantay leanno qarnigu wax yar buu joogaa boqol sano kama badnaada yacni waayahan dambe ummadihii hore marka laga soo reebo qarnigu wax yar buu joogaa inta keliya ay ummaddaasi sii witiitigi karto ay sii wiswis odhan karto ay macnaha sii uun biriiqi karto
waxay noqonaysaa inta dadkii la qabsaday ee wax garanaya ay wax ka sii nool yihiin. Mar hadday dadkaasi daba jeediyaan oo qofka ugu dambeeya uu dhinto dhulka hoostiisa uu galo, dadkii intii waxani intuu dhacay isbeddelkan u dhacay dadkii dhashay wax weyn uma baahna iyagu. Hadda haddaad fiiriso inta badan taariikhaha adduunka, waxaad adiga ka garan kartaa haddaad akhrido ood umma taariikh laga qoray aad akhrido, inta badan ummadaha wax soo gumaystay waxay qoraan taariikh beena, haddayna kulligoodba qorin taariikh beena qoraan. Aan u soo dhaadhaco laba qolo oo isqabsatay, oo matalan labada qoloba waa laba qolo gaala ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, isku diin ma aha, oo qolona ahlu kitaab weeyaan, qolana waxa weeyaan waa mushrikiin ama waa wathaniyiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi, غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. إلهي سبحانه وتعالى وحولي غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون والله بقوله oo ayna labada qolo midna muslim ahayn. Qoladii ruumiyiinta la odhan jiray ee waddanka Shaam xooggiisa haysan jirtay, iyo qoladii faarisiyiinta la odhan jiray oo maanta Iran loo yaqaano, iyo ruumiyiintii oo maanta intooda badan isugu biyashubtay ama hadda ku nool waddankan maanta loo yaqaano Griiga ama Yunaan, ayaa waxaa dhacday asbaabta siyaabo fara badan baa loo sheegay, laakiin sababtu si kastaba ha u timaado, Faris baa intii soo dushabay waxay qabsatay Ruum. Arrintaas markay dhacday, caqaa'iddii markaa jirtay, markaa waxyaabihii la kala aaminsanaa iyo caqaa'iddii markaa jirtay yaa la kala safatay sida maantaba joogta. Marka dadka wixii aan ehlu kitaab ahayn waxay la safteen Faris, oo ay kow ka yihiin nimankay mushrikiinta ahaa ee qurashaad ee ku noolaa Maka, waxayna u arkeen meeshaas in ay naxariisi uga iman doonto, oy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u kaashan doonaan, oo deedna ay halkaa arrimahooda ka fushan doonaan, meeshaana ay yacni wax uga yimaadeen oo meeshaa garab iyo gaashaan maanta ay ka heleen. Dadkii muslimiinta ahaa oo Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hoggaanka u hayay, iyaguna waxay u arkeen haddii mar ahlu kitaabkii la jebiyey oo dad aynan ilaahnimada isku khilaafsanayn oo wax badan oo xagga diinta aana la isku waafaqsan yahay la jebiyey, meeshaas inay kaga iman doonto gool duleelo iyo dhaxan, inay meesha kasoo geli doonto, meesha dabeyl kaga soo furmi doonto. Saas daraaddeed dadkii muslimiinta meeshaas oo Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hoggaaminayo, saxaabadii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa way ka naxeen, aad iyo aad bay uga naxeen, way dhibtay, aad bay u xanuujisay. Marka arrintaasi markay dhacday oo ay asxaabtii rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hoggaaminayay ay aad u murugoodeen, oo nimanka mushrikiinta doodo badan doodeen, oo yacni muxuu ahaa maaragtay yacni meesha ay ka timid niyad jab fara badan iyo qalbi xumo ay meesha ka timid, ayaa waxaa dhacday in ay aayaddan suuraddan ay soo degtay ama aayadaha suuraddan ugu horreeya ay soo degaan. Aayadahan suuraddan ugu horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo in laga adkaaday reer Ruum oo markaa la yidhaahdo waxaa hoggaaminayay Hiraqla, ruumiyiintii markii laga adkaaday waxaa la yidhaahdaa madaxdoodii waxay u carartay waddankan hadda maanta Turkiga loo yaqaano, oo markaas magaalada Istanbul oo markaa la odhan jiray Qastandin la odhan jiray bay u carareen, ama Qustandin midka la odhan jirayba, xaggaasay u carareen oo magan galeen. Dhulkan markaa la leeyahay, dhulkii dhowaa baa laga qabsaday nimankaas la leeyahay, dhulka dhowna waxa weeyaan yacni waa waddankan hadda carabtu ay degtay ee Shaam la yidhaahda, ummaddan carabeed hadda ay u badan tahay.
sidaas markay tahay ayaa waxaa muuminiinta loo ballan qaaday inay guuleysan doonaan reer ruum oo intay is-abaabulaan sannada kadib dhowr sano kadib intay is-abaabulaan oo soo dagaalamaan inay guul ku dambayn doonto oo ay qoladan hadda maanta wax qabsatay ay noqon doonto qolada laga adkaaday sidaana amarka ilaahay uu ku dhici doono sidaana ay ku fashilmi doonaan qoladan mushrikiinta markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu caddeeyey uu ballan qaaday oo haddana muxuu maaragtay uu ku bishaareeyey weliba bishaaro laga dhigay wayowma idin yafraxu lmu'minuun marka iyada abaad maanta murugada idin haysa iyo qalbi xumada iyo dheg xumada aad maanta maqlaysaan maalinka iyada abaad ka bixi doontaan iyada oo la og yahay oo ilaahay subxaana wa tacaala ayna ka qarsoonayn dadka ahlu kitaabka iyo rasuulka muxamed calayhi salaatu wasalaam ta dhex mari doonta iyada oo la og yahay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hiriqlatii dhex martay ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay isagu wixii dhici doona isaga agtiisa uuna wax soo socda ku ahayn wax walba agtiisa uu xaadir ku yahay haddana waxaa loogu bishaaraynayaa dadka iyaga ah in dadkani ay guulaysan doonaan oo ilaahay yacni muxuu maaragtay nasrigiisa ciddii ilaahay doono ilaahay ugu gargaarayo mu'minuuntuna maalinta ay farxi doonaan waana mid xag ilaahay laga sii og yahay inay dadkan iswaajihi doonaan mu'miniinta laftooda iswaajihi doonaan oo dagaalami doonaan oo yacni xabad markaa lama haysanin laakiin ay seefi dhex mari doonto oo iman doonto muxuu maaragtay maalin la yidhaahdo yowmu sayaaf waa maalintii seefaha maalin lagu magacaabay inay dhici doonto yacni laysdagaali doono marka muhiimadda waxaa marka meesha inooga caddaatay aayadahan markaynu fiirinno almuhim waxaa inoo caddaatay aayadahan markaynu dib ugu laabanno makiga ah laba qof hadda isqabato matalan laba ummadood hadda isqabtaan oo dagaalamayaan oo laba ummadood u dagaal dhex marayo labadaa ummadood ee dagaal ku dhex maraya adiga mid caqiide ahaan kuu xigta ayaa taageeraysaa waxaad adiga iska dooranaysana ma ah anigu intaad hadda afkaaga intaad ka hadashayna tirada anigu xagganaan taageeraya xagganaan taageeraya ma aha inaad afkaaga ka doorato laakiin waxa weeyaan qalbigaagaa mid raacaya niyaddaadaa mid raacaysa adiga rabitaankaaga mid raacaysa waxaana hubaal ah cid ayna waxba idinka dhexanin inaad raacaynin qofka aad raacayso waxun baad ku raacday qofkaas mabda' baad ku raacday asbaab baa keenanaysa inaad raacdo asbaabtaasina waxay ka imanaysaa qalbiga ka imanaysaa niyaddaada ka imanaysaa waxaad adiga u qastayso wax kolka hore qalbigaagu uu mohday weeyaan wuxuuna qalbigaagu mohonin oo uuna qalbigaagu yacni keenin oo uunan yacni muxuu ahaa maaragtay celcelinin uuna isagu jeclayn meel kale kama keeni karta adugu qalbiguna ilaahiybu subxaanahu wa tacaala maaragtay qalbiguna ilaahiybu subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jiraa awoodda ilaahiybu iyo qalbiga ku jiraa ilaahay baa marka isagu dhanku doono u gedinaya marka kolkay arrintaasi sidaa tahay maanta waxaa jirta oo marar fara badan laga hadlaa halgamada socda yacnii halgankaa ma taageeri karaa halgankaa ma taageeri karaa kan maxaa la samayn karaa kan maxaa la samayn karaa tusaale ahaan ogaadeenay maanta halgan baa ka socda dagaal baa ka socda maanta waxaa ku soo duulay dad la yidhaahdo abasiiniyiin oo ka yimid dhul aada uga fog waddanka ogaadeeniya oo ummado kale oo ay soo qabsadeen soo dhaafay ayaa waddanka ogaadeeniya qabsaday maxaa hor yaalla marka dadka maxaa hor yaalla yacnii su'aal ma iman karto su'aal ma dagaalami karaa oo ma iska difaaci karaa cadowgan iqabsaday ma iska difaaci karaa ma iska celin karaa mise waan daayaa su'aalihi ma jirto waa su'aashaa su'aal meesha soo geli karto ma aha su'aal la egna ma aha waxay tahay yacni maaragtay arrintaas dadka hortaallaa inay dadkaasi dagaalamaan oy waddankooda difaacdaan oo inta tabartoodaa mar walba awooddooduna ay dhan tahay inay iska celiyaan cadowga qabsaday mana jirta cid ay u bannaan tahay oo sharciga islaamku u bannaynayo in ay arrintaa fatwoodaan oo yidhaahdaan yacni muxuu ahaa maaragtay ciddii isu taagta halganka waddankaas lama taageeri karo muxuu ahaa maaragtay
naf iyo maal midna lagu ma taageeri karo nin rag iyo dumar ruux muslim oo diinta islaamka garanaya iyo ruux masiixi ah oo yaani maartay in masiixinimadiisi iyo kitaabku uu aaminsan yahay yaani muxuu maartay garanaya wax ku qoran midna ma dafiri kara arintaas mid ka hore man karaana ma jiro laakiin caqligaagu dee wuxuu ku siiya diin maaha hadduu caqligaagu ku siiyo oo garashadaada ku siiso garashadii caqligu way ka madax bannaan yihiin diinta oo diintu waa wax yacni ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey oo la deliishado oo aan u baahnayn muxuu ahaa maaragtay inaad adigu saxdo iyo inaad khalado midna uma baahnida inaad ku dhaqanta keliya aad u baahan tahay weeyaan inaad yacni tirahda kitaabka ilahay baan saxayaa ama aad tirahda kitaabka ilahay baan wax khalada ka tirayaa adiga kaagama baahna kitaabka ilaahay kitaabka ilahay waxa weeyaan adiga ayaa waxaad u baahan tahay inaad isaga raacdo marka saas daraaddeed halgamada hadda ka socda maanta halgamada ka socda maanta adduunka aynu ku noolahay qaaradihiisa halgankan ogaadeenaya ka jiray wuxuu ka mid yahay halganka ugu xaqsan buu ka mid yahay ana ummadda hadda maanta ku dagaalamaysa meeshaas oo halgamaysa oo halgankaa ku jirta caqiidiyan horta qolka ugu horreysa waxa weeyaan waa dad muslin ah haddana dadkaasi dad madhab xataa xagga muslimnimada dhexdeeda yacni dad madhab ahaan isku khilaafsan ma aha waa dad sunniyiina oo madhabka shaaficiga haysta akthariyadaan ka hadlaynaa ama dadka intisa badan baan ka hadlaynaa dad wax isku khilaafsan haba yaraatee ma aha dad yacni yacni aqlabiya saaxiqa ah inay dad yacni isku caqiide ay yihiin weeyaan oo yacni aqlabiyad aada u badan aqlabiya saaxiqa macnaheedu waxa weeyaan yacni waa tirada tira dhammaystiran yacni yaa la dhihi karaa tira dhammaystiran ayay waxay ku yihiin dadkaasi maaragtay isku caqiido saas daraaddeed dadka waxaa waajib ka horta kolka hore inay isdifaacaan oo naftooda difaacaan oy halgamaan oy xornimo raadsadaan leanno qofka bini aadamka uma suuroobayso inuu mulki samaysto iyo inuu hanti samaysto iyo inuu dad iyo xoolo midna abuurto iyo inuu barkad iyo bina midna samaysto ilaa uu xor noqdo sababtu maxay tahay qofka yacni ku qabsada ee ku gumaysanaya wuu kuu diidi karaa inaad guri dhisanin wuu kuu diidi karaa inaadan tasaruf samaysanin xabsi baad ku uri kartaa sida hadda yacni diintu doonaba ha aaminsanaaday hadda ninkii la odhan jiray Nelson Mandela oo kale wixii ku dhacay isagu intuu lugeeyey uu dhaqaaqay muuna intuu jasiirad bartankeed maruu doon raacay muuna xabsi gelin waxaa badda bartankeeda loogu xidhay nin baa haystay gumaysanayey oo inuunan wax taransanin doonayey marka qofka dadka wax gumaystaa maxay dadka u laayaan dadka maxay u xidhxidhaan maxay u dilaan dadka dadka wax gumaystaay waxay dadka u dilaan oo dadka u xidhaan dadka wax gumaystaay macnaha waxay ka celinayaan dadka waxaan haysto oo kale inaadan helin anugu waxaan haysto oo waxaan kuu dilayaa oon kuu xidhayaa waxa aniga aan haysto ee nolosha ah ee barwaaqada ah ee xukunka ah ee xorriyadda inaadan helin baan kuu dilayaa ruuxa gumaysiga la dagaalamayaana muxuu u dhimanayaa wuxuu u dhimanayaa laba qodob baan u dhimanayaa markaan gumaysi la dagaalamayo waa mida horta waxaan leeyahay dhibaatada aad igu hayso inaan ka baxan kolka hore horta u dhimanayaa oo dhibkaad igu haysa meesha uu ka baxo uu zuulo waa ka labaade waxaan u dhimanayaa waxa adiga aad haysato inaan aniguna helo oo saad isu maamusho adigu yacni saad isu maamusho anigu aan isu maamulo leanna dad badan hadda waxay dhahdaan kolkaad yacni aad xaqa adiga aad leedahay ee aaya ka talineed ama xornimo markaad raadinaysa dadku waxay ku odhanayaan waxbaa lagu ogol yahay haddii wax lagu ogol yahay hadhowna waa lagu diidi karaa jawaabtu waa saas haa waxbaa lagu ogol yahay kolkay sheekada noocaasay timaado waxaa ku xigi doontaa hadde waxna waa lagu diidi karaa adna ereygaasaad haysataa ma waxbaa la ii ogol yahaa waxa la ii ogol yahay waa la ii diidi karaa leanno anigu kii wax ogolaa maba ihiba soo ma ah haddaana anigu kii wax ogola ahayn soo ku wax ogol un inaan daba fadhiista soo ma ahaa hadduu diida maxaan samaynayaa marka haa niman geel qoonin baa layidhi awrka waxaan waa geel oo riti baa layihahda awrtaa ilmaha lagu qaataa kolkaasuu yidhi hadduu fadhiisan waayo maxaan samaynayaa markaas haddii intaan ilmahayga saaro uu kaco uu fadhiisan waayo maxaan sameeyaa marka aslan kolkay sheekadu taagan tahay hebel oo waxbaa lagu ogol yahay yacni waxa weeyaan waa kelimad daciifa oo aad iyo aada u hooseysa oo
يعني وحقف بين آدم هو وحقف بين آدم هو مذكرة أو وحدونة يا وح لوش جماها وحبان كوا أقولها وحا يعني وح أقولان شو واحد كرادن كرتا قف هدي أنت دين كلها هيدو كلو كلا دين تادي أنا كسي مادة فرسان وأنا أقولها هذا الروح عصو كلا كله كرا لكن قف كان وح ويان حوج وح كعج قاطي قميص قصيدي سبع حوج وح كقاطا مرة دو حوج وح كقاطنا ده وح أقولان وح ديد كرا صوت تأكل كرو قادني يبقى أديك مونو كبرين okay and waxaa dhacday in qolo reer bani israa'iil muuse badii alayhi salaatu wa salaam in layiri oo ay nabi kamida nabiyadii ka dambeeyay nabi muuse alayhi salaatu wa salaam shamuun bal oran jiray ama shamuil bal oran jiray ama yusha bin nun bal oran jiray ama mid kale u ahaa ilaahay ba garanaya magacyada intu ka ahaa iyo ku ahaa ilaahay ba garanaya لكن وحان ليه كرنا وكلية القرآن كوحوش يغي إن نبي كدن بي موسى عليه الصلاة والسلام أو ربن إسرائيل أي دادكي كوي دهدين دادكي سي وحاد نور يعني إلهي سبحانه وتعالى وحاد نووي ديسا إن وإلهي سبحانه وتعالى نوصو صارو نن نهو قامية أو دقالية هنا أو دقال كيقانا oo yaani muxuu amaartay in hoggaamiyo dagaalka nagu hoggaamiye markii ay yaani taa ka codsadeen ayaa wuxuu rasuulka ilaahay wuxuu ino sheegay ilaahay horta wuxuu ino sheegay iyagu sida ay yiraahdeen kadib ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ino sheegay inuu rasuulki ama nabigi markaas iyaga la joogay hadalka weydiiyay inuu ku yiri qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu oo ma laga yaabaa haddii dagaalka la idinku waajib yeelay inaydaan dagaalamin walaada cilladda ay sheegayaan ku kalifaysa dagaalka meeshan ka fiiri inay maanta inaga ina haysatayeen kale qaaluu wamaa lana alla nuqaatila fii sabiilillaahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina oo maxaanaan u dagaalamaynin annaga oo caruurtii iyo gurihiina laga qabsaday waxaan u dagaalami weyna miyaa jira markaas haddii caruurtanadii iyo guryahanagii la haysto oo dadka iyaga gacanta lagu dhigay yacni sabab aanu maanta uba dhiman weynoon u dagaalami weyna miyaa jirta marka ayuu macnaha rasuulka ilaahay markaa ilaahay u baryey uu ilaahay subxaanahu watacaala ugu shafeeca doonay oo loo soo diray markaa ninkii yacni muxuu maarata dagaalka ku hogaamin lahaa dagaal markii yacni ninkii lasoo diray yaa waxay ka kaceen marka khilaaf iyo buuq iyo muxuu ahaa maaragtay kani suu noo hogaamin karaa iyo muxuu ahaa maaragtay annagaaba ka xoolo badan oo annagaaba kan ahoo yacni muxuu maaragtay yacni sheeka kale la yimaadeen marka yacni rasuulka ilaahay ama nabiga ilaahay wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin horta kolka ugu horreysa ilaahay uu u doortay iyaga mar labaadna inuu yahay nin ilaahay subxaanahu watacaala uu xagga cilmiga iyo xagga xoogga quwadda labadaba ilaahay u dhammaystiray inuu haddana yahay ducaawadayaasha qiimiga ee qaayaha badan oo haatanna waxaa la soo garay guntii gabageeday barnaamijkeenna waa baada ls t v ee north america oo inala sidaa iyo nabadgelyo